هيرك عدي فدا قبيالة دا ماشا او مانتا إساق كامرا هايو وريجيت سومالي وين كامدعين صدن صنو سومالي وين دا قالبالي اي كسعودين او وحاوي يهوبكي وقعوصلا لسكو اديك سنة او قبيل با قبيل كهر جيدي او كمان نانقف اي سكدلين وحا مانتا مددا يردقال كدول بانتي اي إساق ودحي اي نمانك إساق اي كدقاقين وليجيت كونفرطة سومالي عيبو كأها كامنا دعين ناكتا القبتت إنا الدقال القبيل إنا قلاد حيا آد أدي شو ويل كاد أبتغا أطهي يا ويل كاد سيدغا أطهي يا ويل كاد أووغا أطهي يا قبادا أووغا أطهي يا قبادا وحاوي صدقا أطهي يا ويل كاد وقب وحاوي دماشيدا ها إنا هاد أطن أولاديد أو قبيل دقال كارد حيا آد أدي شو وحاوي يمانتا كهرو سومالي قدهي ذا كمدعين مانتا هرقيسة إيا برعية ديگانة دي ساقاي ديگاين واحا كتاگن وليگي انتان دوني دا سوى جوغي ما أركن ويلاد أبتو أطاي أو تصدق أطاي أو سيد أطاي أو أوو أطاي أو دادوغو سوى كوريسي أو كوغو داح داشاي إنا دو حاوة يا قبيل كاسو داقال نقال دحايا درتي أل أعو سورييسو أو آد دي شو أو انتال أفضوبتا آد دي شو ووح عيبكو آ صومالي دا نحدة دا نقن هوري صومالي دا نحدة دا اوغتشيرينا ماها ماانتاك ارونا انوغو ما اركن ادنكو هادا داركتين واقال وحان هادا ادن وضا موقال اد ايا اد اقيرا بادن ابالاقو مغا عابو حسن احمد حسين كودا شاي مغالا دا هرقيسا كوبر باري وحكو صوبرتاي اوغادين اه ري ابتي اي اويهين اساق قبضنا أي كدرين أو قبضوا دوليبا أي أدرشيس طبان عيال أه لما أي كساقيرين سددنا أي نوليهين إسلام تيسي إيه سدهدي إيا سدح عيال أو درين حبسك الله تحابي إساق إيا سدح عنوغا أو وطنا مقالة هر جيسا كدو مالاي سنة يو لغو عير سنة يو وإلمي رياتيق أيو هايين صدق أيو هايين سيدق أيو هايين أي سوكوريين أيغا كدح دشاي وقادين ولي قد أرك iya darood meel u dagan yahay toona ayaa lagu dhax waarsanaya magaalada Hargeysa lagu dhax waarsanaya oo carabaya qaybna saldhigay ku xidhan yihiin ninka isaga la waarsanaya 20 sano ayuu waxa weeye wiilkiisa ugu weyn jiraa nin aan la aqaanin ma aha waliba wiilkiisa wuxuu ka tirsan yahay gurmadka degdeg ee dabdamiska ka tirsan yahay ciidamka gurmadka degdeg ee dabdamiska magaalada Hargeysa ayuu ka tirsan yahay waa 20 jir ninka saa loo waarsanayo askari ma aha isagu isagoo ma aha nin waxa weeye in dambi sameeyay xaflada kama qayb gelin dagaal rubaanti ay saax kama qayb gelin maxaa loo waarsanayaa maxay tahay sababtu waxaan horey idin la wadaagay intaan muuqaalka idin sii daynin afar hablood oo hargey oo degana burcad degana oo iyagu ay qabeen oo u dhaxay oo hadda ka hor muuqaalkooda aan idin soo daayo ay dilahayaan oo haween ilaa dhowr iyo toban inta u bixiyeen oo meel waxa weeye burcad bowdkana la geystay gabdhihii nagta laga gelinayo waa haweenka u dhacay carruurta u dhalay weeye raggoodii baan raali ka waxaa ka sii horeysa gabadhii abtiga ay ahaayeen ee berbere ay ku dileen laba wiil baa ku xigtay oo waxa weeye Hargeysa ay ku dileen oo ogaadeen ahay oo iyaga ay dhaleen oo abti u ahaayeen waxa maanta sanad muddada ka yar dagaalka dulbaanti ee Isaaq uu sababay ee ceebta ee nimanka ay door maanta ay ku dhaqaaqeen Soomaaliya oo 30 sano dagaal uu ka socday oo dagaal beeleed uu ka socday kama dhicin waana arin ceeb ku ah oo ugub ku ah Soomaalida dhexdeeda bal inta aan dul istaagin horta bal ninkani la daawada waxaan ka hadlayo ila daawada idinkaaba qiiroon doone ay waxa la yiraahdaa Xasan Axmed Xuseen hooyaday waa Ciise Muuse xaaskay waa habar jeclo waa reer daahir waxaan ahay anigu nin ogaadeen aanahay in liigu yiraahdo alaab amarka qaado alaabtaada dibadda ula soo bax alaabtaada dibadda ula soo bax baa liigu yiri alaabtiiban dibadda ula soo saaray markaan dibadda usoo saaray alaabteedii gaadhi baa lagu qaaday meeshii baa la geeyey intuu gaadhigu sii maqnaa ayaa waxa dhacday in aniga iyo ubadkayga yar markiiba wana la ergeeday aniga afartan ciyaalaan la soo baxsaday caawa meel aan geeyey ma hayo waxa dhibaatadaas oo dhan markii aan baaray aan ku ogaaday in cidaan ahay aniga la ii eersanayo toos ii yiri ogaadeen baa tahay anigu Hargeysa ku dhashay kaarkayga dhalashada waa kaa nin Hargeysa ku dhashay baan ahay Hargeysa ku koray Hargeysa ku waxbartay marka nimanka Axmed Dacwo iyo nin kale oo ina ducaale la yiraahdo oo guddida ka tirsan baa dhibaato weyn ii geystay maanta ilmaha yare wuxuu igu yiri aabo goorman guuri nabigu yiri kelmadii aan ka joogi kari waayey shalay ilaa daraad wuxuu ilaahay aabba dadku waa kuwa nooga wada guuray meesha
gormaan guuri nabi guuri waxa lagu jawaabaan garan waayo ilmaha yar qabyaalad oo ma sheekeyn karo ilmaha yar ciise muuse ma yaqaan ilmaha yar habar jecel ma yaqaan ilmaha yar ogaadeen ma yaqaan aw meel aan u hoydo ma hayo ubadkaygi saddexna saldhiga dhexay ku xiray iyo hooyadood iyo ayidood wax loo xiray haba yaraatay ma garanayo waxaan ummada kaga duwanahay oo maanta ummada la iga dhex saarana garan maayo oo qabiilkayga ahayn waan ku faraxsanahay inaan ogaadeen ahaado waan ku faraxsanahay inay habar jecel aan ka guursado waan ku faraxsanahay inay hooyada ciise muuse ahaato laakiin kuma faraxsani in layga midabta kooro oo ilmahayga ubadkayga yar gunnimo la bado haye maxaa kuu soo baxay muuqaallo badan baan kaga hadlay arrinta iyo taariikhda nimankani door ay leeyihiin markaan ilaalaha war nimanka dhiig soomaali ma leh war nimanka nasa maaha war nimankan abti maxeeriyaan war nimankan adeer maxeeriyaan war nimankan seedi maxeeriyaan war nimankan qaraabo maxeeriyaan war nimankan diir soomaaliyeed kuma yaalo oo midnimo soomaaliyeed iyo inay soomaali wax noqoto ay noolaato maxeeriyaan oo ma eegaan oo waxa weeye soomaali diirkeed iyo dhaqankeeda midna ma lahaan markayna lahaa ayaa lahaydeen waad ku qoto dheeraato nimanka waad ku dheeraatay baad lahaydeen maxaa idii soo baxay hadda ninkaas aad u jeedaan waa aabo 10 ciyaal ku dhalay magaalada Hargeysa naagta uu ka dhalay waa naag isaaqa waad maqlaysayn oo waxa weeye igu cilmahayo gabadh waxa weeye habar jeclaabaa u dadashay oo 10 ciyaalkaba u dhashay isagana sacad uu ah waxa weeye raabti waa waa nin isaaq uu waxa weeye iska isdhexgalo ciyaalkiisa isagaba nin isaaqa weeye dhalashaha waa nin ogaadeena waa nin Hargeysa ku dhashay ku barbaaray wax ku bartay meel kale aan aqaanin xamaali ah oo magaaladiisa u shaqo taga ninka sidaas ah ee atiga ay u yihiin ee awowga u yihiin ee seediga ay u yihiin ee sodoga ay u yihiin ee gabadhooda ay u dadashay ee qariibka way iyaga la degan ee ilmahoodii aan ogaadeen aqaanin oo daarood aqaanin oo dhulbaanta aqaanin oo dhexira daarood aan weligii ka qaraabanin ayay waxa weeye ka leexa waayeen ay ka xishoon waayeen saasay u dhibaateeyeen sideed ciyaala u nool 10 buu dhalay 2 way saqeereen sideedii ciyaalka hayde u noolayd saddex iyo hooyadood iyo sodoodiiba waa xiran yihiin oo xabsiga la geeyay dabcan dee haweenku way dagaalameen oo inay difaacaan bay isku dayeen afar buu la wareeg dhibanayaa oo la carrood aragtaan oo meesha la cararay midna waa aniga waxa weeye gurmadka degdega ah ee dabdamiska magaalada Hargeysa ayuu isku qortay oo waa wiil 20 jir oo isagu kii ugu weynaa saddexda laakiin xiran iyo hooyadood iyo waxa weeye ayaydood baa xiran afar iyo isagana waa ka meelaha la wareeg dhibanaya ee uu leeyahay meel caawa ay seexdaan ma hayi uu leeyahay dhibaatada intaa dhan waxa uu geystay cadow ka fog maaha waxa uu geystay waa waxa weeye waa abtigii waa sodogii iyo seedigii weeye intaasaa u geystay saddexda qof aa u geystay waa sodogii seedigii iyo abtigii waa raggii naaskooda nuujiyey weeye raggaasaa dhibaatada u geystay muuqaallo horaan kaga hadlay nimankan dhaqankooda war gabadha ay qaban dhaafi maayaan markay waxa weeye qabyaalad iyo cadiifado ay gasho gabadha ay qabaan dhaafay tii u dadashay bay waxa weeye yay weeraraan waad ogsoonaydeen dhowr bilood ka hor muuqaaladeena dib aad u raaci kartaan afar hablood oo iyagu ay qabeen oo magaalada Burcadda Ganaa ayaa la weeraray mid xamaalato Burcadda Ganaa oo isagana waxa weeye gabadh iyaga ka qabay isagana way weeraraan oo waa kii cararay cabashadiisu meel walba ay martay kii magaalada Hargeysa deganaa ee canshuur bixiyaha u ahaayeen dagaal weligii aad inay Hargeysa deganaa intay dukaamadiisa galeen waa kay burburiyeen gabadha abti u yihiin oo waxa weeye berbere oo yar oo foodley 12 jira intay qabteen baa meydkeeda magaalada dusheeda laga soo helay laba wiil oo ogaadeen oo waxa weeye abti ay u yihiin oo yaryar waad ogeydeen iyadana bil ka hor in meydkooda laga soo qaaday duleedka magaalada Hargeysa dhacdooyinka dhammaan waan inala wadaagay muqaaladeena horaa kaga hadalnay tanna waa tu dambe nimankan marka ma qoraan abti iyo awow iyo adeer iyo waxa weeye waxa weeye seedi midna ma qoraan midna ma qoraan inaad waxa weeye iska celiso ood waxa weeye deegaanadooda ka tagto waxaan ahayn oo nimankaas ay qorahayaan ma jiraan marar badan baan uga digay dhalinyarada ogaadeen iyo ragga ganacsatada iyo dhammaan waan uga digay daaroodba waan uga digay war nimankaasna waxa weeye aqaanay ana muddo badan dhulkooda soo maray ana aqoon u leh ana waxa weeye ganacsi badan dhex maray war nimankaas waxa weeye ma qoraan wax la yiraahdo qaraabo weeye ehel weeye ma qoraan sida koonfurta soomaaliya oo kale maaha koonfurta soomaaliya 30 sano ayaa la isku dagaalayay oo qabiilba qabiil haystay oo qadha la isku hayay oo kumanaan qof la iska dilahayay haddana dadka reer guuraaga iska caadiga iyo dadka qaraabada la'ah cidna wax ma yeelayn
ninka gabadha ka qabana uba ka sii xajira waa seedii hadii maanta konton laga dilo inta neef aray u qashood hilib ka dharjiso ayad waxa weeye barina dhihi war colaadii ay ku haleelno dib ku qaadanina orotag baa la dhihi jiray waligeed baa dhaqanka Soomaaliyeed wey Soomaali oo dhan way ka midaysan tahay arinta in waxa weeye wiil gabar ka qaba oo adi hadana abti aad u tahay aad weerarto oo ilmihiisi waxa weeye abtiga aad u hayday adiga ba dhashay ee dhinac ka dhashay ilmuhu laan waxa weeye dhalashadu waa haaf haafe aad dhashay inaad xabsiga u taxawdo ninkii seediga ahaana aad baa waxa weeye kaara ku ceyrsato waa dhaqan iddoor gaar u ah weeye Soomaalida kala shaqul kuma leh iddoor bay dhaqan u tahay iyaga keligood bay ku egtahay waxaan leeyahay marka wixii dhacay waa dhacay inta ku harsanow iskaga baxa magaaladooda u banaaya dhul la dagaa ka badan dhulkooda Soomaali weyn baa ka badan ka dhaqaale badan ka shaqo badan ka wanaagsan Soomaali weyn dhulka Soomaaliyeed meesha rabti ka deg Itoobiya dowlad deegaanka iska deg waxa weeye koonfurta Soomaaliya soo aad garacad iyo waxa weeye dheen boosaas wax ka shaqeysta la imow imow taasa ka shaqo badan hadii waxa weeye barbari iyo Hargeysa aad shaqadeeda baratay tana waad baranaysa aniga Hargeysa waan ka shaqeyn jiray een haddana waxa weeye dunida meesha rabaan ka shaqeyn kara iskaga soo baxa nimankaas oo ka soo baxa dhinaca dawladda deegaanka Soomaalida shacabka degan ee wali ka adeegta wajaale walaw suuqii gubtay waxaan leeyahay shaqadiina wareejiya kama adeegan kartaan nimankaas ku dhaxgal bulsho ma samayn kartaan ismaba dhaxgali karno halka aan noogu xidnaato ilaa Soomaali ay isku soo dhiibaan oo Soomaali ay noqdaan oo dhibaatooyinka ay sameeyeen ay gartaan nimankaas dhaxgal bulsho ma samayn karno waxaan leeyahay ganacsigiina u wareejiya waxa weeye inta dhiman inta dhiban baa loo wareejiyay Puntland Puntland baa iniga dhow iniga xadaarad badan dad waxa weeye ganacsiga u bisila walaalihiina ina soo dhaweynaya waxaad u gasheen iyo waxaad u godaan ba garanaya xagga u wareegayaan leeyagana xagga u wareegayaan leh dhalinyarada kale iska qulqulaysa ee waxa weeye wajahaale iska baratay iska qulqulaysa kan leexda ayaa leh iska qulqul uu dhamaaday nimanka dagaal bay u cilaamiyeen markii horena waxa weeye ka jooga laga la markay jabeena dagaal waxay cilaamiyeen sidii gabdhihii ah gabdhaha iyo haweenka sidee u dagaalamaan bay bilaabeen inay ilmaha abtiga u yihiin iyo ilmaha adeerka u yihiin inay ugu aargudaan kunka askariga lagaga dilay laascaanood bay rabaan marka waxaan leeyahay waliba dhulbaanti iyo nimankan harti iyagu way feejigan yihiin oo meesha aadi mahayaan nimanka ogaadeen iska dhoohanow war meesha ha aadina ayaa leena ha aadina oo feejignaada dhulbaanta wuxuu sameeyay aday ka go'anta ogaadeena nimanka ay doorna waxay aaminsan yihiin waxa laayayba inay ogaadeen yihiin taasi aaminsan yihiin fadhi kuturiyaha iyo meel walba markaas kugu imaano waxayba aaminsan yihiin ba jabki gaaray inuusan harti jabinin ba harti nima jabin karay leen ogaadeen baana jabiyey see adigoo marka waxa weeye inaad wax laysay lagu aaminsan yahay aad nimankaas dhaxgal bulsho iyo u dhax qaadaysa ma dhowaantaadu ma naftada nacday waxaan leeyahay arintaas laga feejignaado haana la ogaado